gudoomiyaha 5 sano ee soo socota ee degmada Qardho ayaa lagu doortay isla gudaha degmadaasi kadib tartan doorasho oo adag oo halkaasi ka dhacay. 32 xildhibaan oo ku soo baxday doorashadii qofkii codka ahayd ee ka dhacday gudaha magaaladaasi ayaana doortay gudoonka cusub, iyadoona gudoomiyaha cusub ee degmada Qardho loo doortay Cabdiqaadir Saciid Qaal halka ku-xigeenkiisa loo doortay Maxamed Cabdullaahi Saciid. Gudoomiyaha cusub ee la doortay ayaa sheegay in howlaha loo idmaday si wanaagsan u gudun doono. Marka koowaad, waxaan u mahadcelinayaa Allaweyne Subxaanahu wa Tacaala oo noo sakhiray maanta in aan noqdo gudoomiyaha degmada Qardho 5 sano soo socota oo cod shacab ku yimi. Marka xigta, waxaan u mahadcelinayaa dowladda Puntland oo madaxweyne Saciid hoggaamiyo oo barnaamijkan noo bilowday. Marka xigta, waxaan u mahadcelinaynaa shacabka qiimaha badan oo qoraxa noo istaagay oo si ay u helaan ciddii u adeegi lahayd 24 saac qorax noo taagnaa. Waa u mahadcelinayaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in doorashada ka dhacday loo maray hannaan cadaalad ah. Waxaan halkan ku caddaynayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerka dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka in doorashadaasi u dhacday oo uu gudoomiyihii noqday Cabdiqaadir Saciid Cabdi Qaal ayaan caddaynayaa. Oo ku guuleystay oo ku guuleystay 20 cod. Maanta laga bilaabay gudoomiyaha degmada waxaa ah Cabdiqaadir Saciid Cabdi Qaal. Zikriye Cusmaan Cabdi Zikriye, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.